maxkamadda ugu sarreysa dalka Mareykanka ayaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump ku amartay in xafiiska dacwad oogista ee New York uu ku wareejiyo dhammaan dugmatariyada la xiriira cashuur celinta iyo sidoo kale xisaabihiisa kale. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka ayaa hore u diiday inuu soo bandhigo waraaqaha la xiriira cashuur celinta muddo sanada, maadaama uu sharcigu sidaasi dhigaayo. Maxkamadda hoose ayaa amartay in dugmatiyadaasi uu yahay mid khuseeya baaritaan dambi. Go'aanka maxkamaddu kama dhigna in dugmatiyadaasi xilligan loo soo bandhigo dadweynaha, balse khubaro sharci waxa ay sheegayaan inay tahay mid lagu ogaanayo laguna baadhayo saxaanshaha cashuur celinta qofka, lagana yaabo in dadweynaha loo soo bandhigo haddii wax dambiya lagu helo. Go'aanka maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ayaa la aaminsan yahay inuu culays ku yahay Donald Trump oo ku jiray muddo dagaal uu ku difaacayo diiwaanka xisaabtiisa. Bartamaha sanadkii hore, maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ayaa xukuntay in dugmantiga cashuurta ee Trump ay qiimeeyaan xafiiska dacwad oogista ee New York. Hase yeeshee, qareenadii matalaya Mr. Trump ayaa go'aankaasi ka soo horjeestay iyagoona ku dooday in aanay wanaagsanayn, balse maalin ka hor maxkamaddu waxa ay ku gaansayday dooda ka soo yeedhay qareenadii Trump. Sida ay ku soo warramayaan warbaahinta dalka Mareykanka, tan ayaa noqonaysa fursadii ugu dambeysay ee uu furnay Trump oo aqalka cad ka tegay bishii hore. War qoraala uu soo saaray Mr. Trump waxa uu xafiiska dacwad oogista ee New York ku eedeeyey oo isaga bartilmaameedsanaya, waxaana uu maxkamadda sare ku dhaliilay go'aanka ay gaadhay. Xariirka Star Television ka Star Hargeysa.